dhasha in si joogtaa loo joojiyo iyaduma bannaana say culimmadu u badan yihiin, laakiin duruufaadka qaarkood muddo la tilmaamo waa la joojin karaa. Haddii caafimaad ama asbaabo kaloo sharciyo la garan karo ay tahay waxa keenaya in dhasha tan ama muddo la joojiyo ama waqti dheer la joojiyo waa la joojin karaa, laakiin ma bannaana gabadhu iyadoo ninka waxba u sheegin keligeed intay pillars iska liqdo inay sidaa ku joogto iyadu ma bannaana, waa khiyaamo. ninka laftiisu inuu bilarun iska liqo isagoo gabadha waxba u sheegin ma bannaana, laakiin waa inay noqotaa haddii ay asbaab sharciyi jirto in ninka iyo gabadhuba waxa kana yogyihiin raallina ka yihiin, asbaabtuna waa inay noqotaa asbaab sharciya. bilariskan waxyaabaan kininkan iyo waxaan liqistoodana waxba ku dheeraynina, inkaar badan baa ka dambaysa oo caafimaad ahaan xataa aan u fiicnayn siday dhakhaatiirtu sheegayaan. marka wax lagu degdega iyaga laftooduna maaha. saa daraaddeed fatwo caami ma jirta, qof waliba hadduu dhib gaara isagu sheeganayo ama masale gaara sheeganayo cidda ahlucilmiga ugu dhow ha weydiiyo. wallahu aclam.